بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي وربي ورحمن ومدى ذا إله وذان أنت ربي إلهي ودن بقين يدن بوالدك انداف. إلهي وربي ورحمن وطوبة يا رب. إلهي ورب عاف مالقبة. إلهي ورب ونكسن بدك أبار يلاان اون يا لوغو باباي وحانا وي وحي الهي كا حرمي حداد حلال كدغت حلاش اد لودو حارانتي اد كدورتت وحا ايمانيسا على الهي با ايمانيسا وحان ليا سومالي الهي ولابتا الهي لو لابتو الهي هلا بريو ومدنا وحان إلهي وبرينا الرب أبارتك كسارة وحان مغلاي وبيجي جوبا ووليجيس قلالين إنو قلالي وبيجي جوبا ولا ما أرك إلى مغل لوقوس قاد مايو أود إلهي لما يقين سنة والإلهي كبقى وركونك إلها مامولا إلهي وحن لوسو دجي كتاب كيس القرآن حلال يا حرام أن لو عدها أمر كيس إن قادرنا أو وحي لو فرقت كل قنت أي واجبة وواجب هذه مرك وحي لقى حنبي أو لقى نهي عاد كل قنت لعة كفسقة بابك سندة xaraanta xoolaha dadku iska xalaleysto waxa soo idil haddii ka dhigatid xalal aad ka dhigatid arad ee boo imaanaysa marka arad ee baa jirtay ilaahu rabbiyow raxmaan intaan lagu sin rabbiyow ilaahu intaan lagu sin rabbiyow rabbiyow tooba adan ku tooba ilaahayna ya rabbiyow raxmaan ilaahu naxir rabbiyow ilaahu naxir rabbiyow ilaahu naxir rabbiyow ورمضة الإسلام الصومالي أبار حوق لها جرتة دلك هلو دعيو دلك هلو دعيو إلهي نبريو إلهي هلا بريو أنت أس وأنت جود وواجب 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 نصارى إن الكهذا لا تاس أصفرنا واجب نصارى واجب واجب نصارى واجب مثل بعض وحيتها واجن هاجرني عيارتو ذا هاجرني أم برونج عيار جرني وحد أركيسا نن لبسن أو لك إسبرتي قوتا أو جركي سدسين يهاي أو مرقلة أو أنت سليت صار مرصدة كم عدد الصوصات إش إسكاشين سحرت مركي تيم كساس لوس لوسف أسوق وجوج دير يهاي جر لسن أولي مركاسة لا ولا نن كان kowaha adidaas ka wato ee saa u libisan ee soo diyaarshay ee murqaha saliidda marsaday ee mataqaana muxuu asaga dhanba helaacaya walle walaacibka kaliya ee kooxdaas ku jiro markii ciyaarta la bilaabo oo ciyaarta la bilaabo waa abaa'an mubasar wuxuu yaqaan lama arkaba eber waxaan dhihi jiray marka saf wanaajiye سفناجي هبل ها سفك النادي ونوق الحا سفنا قرش سفناجي سفناجي مركا وحان أود الله وحيتاي إن بوجي سعيدني يا المغلاي إنه يري وحان هاي هذا مشرح أنا هانا مليه كرو وحوي يري وحان ديار روح إنا نقبت حلكة دولة الفدرالكة مركا حلكة دولة الفدرالكة هو بضيع هاي ما جالس مكربا ما مكربا وزير وحكره وزير كحجر وحكره متقان إليكم مثل بدي أجلس موجود ما أجلس مو حلو كربا ما وحكره بسير مكربا هل ودي يرت حلك فذا لك ويريح لك حلك فذا لك وحيت أنا وقرويني تاس واتاس مد كلام مركا سعدني سفنا الجان ليه كرهه وحواي نكاس بورنو كار أرجوه متقان ما شاء الله ويا كوحدة أو مر مرت التيم كا نقص متقان الحلبة المكم midowga musharaxiinta iyo wuxuu u yahay style u yahay marka waxa waaye ninkii aan idin sheegayo inta murqaha saliidda soo marsado ciyaartooga iska dhigaya qatarta iska dhigaya
oo markii garoonka la isugu tagana Everton uu yahay oo kale waayo. Marka waxaan leenahay safka midooda musharaxiinta ka soo jeesto, ha qurxiyo safka, noo wanaajiyo doorashada, noo wanaajiyo. waxa waaye malxiiske waa malxiiskeenu waay waa iska malxiis malxiiskeenu waay. Marka baasha waxay nagu dhaqaysaa xoogaa xiise noo yeelaysa, anuu ka niximayno xiise gaara ayaa noo yeelanaysa oo ka niximayno. Taas waa taas. waxa ayaan daraa marka oo aada mataqaana runtii loola yaabaa waxay tahay dadka Muqdisho ku nool ayaa waxay tahay wax aada loo yaabo. nimanka siyaasiyiinta sheeganaya Muqdisho inay mataqaana degan yihiin ayaa waxay tahay wax lala yaabo runtii aada loola yaabo. runtii dhaqankoodan dhaqan ummaddu ay ka yaqiqsato oo aan ilbaxnimo ahayn oo badownimo ah oo caqli ku shaqeeyeen oon aqoon ku shaqeeyeen oon xikmad ku shaqeeyeen weeye kuwa xamar jooga. waxaa u adilaha rabaa inaan idiin sheego meesha u roon horta ma yaqaanaan, meesha u daran unbay yaqaanaan, wixii u daran unbay yaqaanaan, wax u roon ma yaqaanaan. maxamed cabdulaahi farmaajo ilaahay qeyr ha siiyo waa madaxweyne soomaaliyeed ku dhashay Muqdisho, asoo u dadaalaya in Muqdisho ay maqaam yeelato ayuu wuxuu baarlamaanka hor keensada dalab ah in loo ansixiyo in Muqdisho ay yeelato dalab yeelato muxuu ahay matalaad dhaba. marka waa la isku raacay, waxaa loo ogolaaday 13 xubnooda loo ogolaaday inay matalaad ku aqalkasa ku yeelato. Siciid Cabdullaahi Dariyaanta yimid ayuu kuwii uu shaqaalaha asaga u ahaan jireen oo mataqaanaa caamilinta u ah uu ku shaqaysto, yuu intuu u yimid wuxuu yidhi wariyada 13 anaa idin siinaye farmaajo 13 uu rabo waa 13 asagu raba inay cod isiiyaan maqaamka sheegaysiin diida. Axmed Madoobe iyo aniga ayaa idin siiheyna 13 mataqaanaa senator, laakiin 13 farmaajaa raba inuu cod ku buuxsado. xoolo loo ah oo dabaala oo ilaahay kuma soo diiday sida dameerada u ciya aan meesha iska jooga aliri waxaa igu soo dhacaa. markaasoo kale kuwan calibeysteenka Mareykanka laga kaxshay oo aad arkaysaan duurjoogta ahoo hadalna aan aqoono yaa soo ma arkina hindidi tabtaas waa ay yiraahdeen ilaahay kuma sama diide waxaad ogeydiyaad in dhiiri ku baqasheen ood ku aragteen. 17-kii September ayaa la gaaray heshiis la gaaray fulintii, waxaad ogeedeena fulintii ka dhacay oo toos ciidan qoryo usoo raray diyaar usoo raray 300 wiilo hubeysan oo kiibal min laba qori 3 qori wata inta xamar keenay oo hubkaan qabsada hubkii ku wareejiyay wuxuu yidhi farmaajo la dirira madaxtooyadiisu ku jirin. wax allaale iyo waxa ay ku hadlayaan kuwaan xamar jooga aad arkaysaan waa hadal uu Sicidan usoo dhiibay, waay war uu Sicidan soo faray ma ahane wax kale kuma hadli yaqaanaan. markaasaan ta halkaas istaagaa la yidhi ha ka soo baxa maxamed filada, aryaa ka soo bax, aryay guriga cad ka soo bax, aryaa wejiga ilaahay ka soo bax. wallaahi barta isku jireen waxaan ahayn wejiga ilaahay iyo aryaa ka soo bax waxaan ahayn waa la waay. warheyna miyuu jooga? war magaalada dagaalka daaya, war magaalada waa magaalada Muqdisho, war ummadda Soomaaliyeed makaankeeda waay, waa hoygii, waa bartii, waa mataqaanaa buqcaddii Soomaaliyeed. Soomaaliya iskale ma yaqaanaan, ma yaqaanaanoo canjalka Siciid uu ku soo barogaraamshay ayaa kartow ku ah. halkaasu taagan waxa wejiga ilaahay wallaahi inaan farmaajo way ka soo baxa madaxtooyada. mid kale halkaas u istaagay aray ninkan guriga cad ku jira, guriga cad ka soo baxo, gurigan cad ka soo baxo. cajaayib way caqli iyo garasho iyo xikmad waa beesha. halkaas markay joogto doorashadii bilaabatay Siciid wuxuu yidhi musharaxaan ahay xarfaalay 13 cagta ugu dhuftay ogow 13 waa ka darbeeyey. caqli xumada ii sheegay waa ka darbeeyey. markuu 13 uu ka darbeeyey wuxuu yidhi xarfaani anigu musharaxaan ahay waay hee Siciid ahaa annagana musharaxaan aheen waa ta heshiino heshiis ku galne walaalkeena waxaa dhacay hee maad mataqaana ilaahay kuma sabadiide aad yaa codadkii aan ka warwarmadii sheegahaa
war gobolada leedihiin nin walba gobolkiisa ka doonto wixii doonahaya nin walba qabiilkiisa ka raadsado saas maa laysku ogaay anigu musharaxaan ahawa siciid wixiis waa soo qoondeystay bari iyo dhugaal iyo mudug wixiisa qasab iyo xoog kula soo baxayo gacanta ku haystaa haddar waa soo socaya musharax waay wuxuu ihi xaajigi xajka inta gabay xeebta ku ooye ninkii ta yar waa soo xajaha xajkii ka gaari waayey xeebta ku ooye ay noqdeen kuwa xamar jooga saddex iyo tobankiina ma haayaan saddex iyo tobankiina ma haayaan ninkii u roonaay oo u roonaay oo ilaahay kuma sabadiide rabay oo quruxda wanaagood rabana iska xumeeyeen codadkii ay tirsanayeen oo siciiddanyaan ka rabnaa dhahayan siciid wixiis asaa qaatay wuxuu yidhi waagii hore ciyaalka ahaan jirnay ciyaalka hore waagan ahaan jirnay googaa cadara inta buuxdaya barbaryootami beelashay daangeel ka soo hoyay idlo hoolhool way hor joogaa markaasaan dhihi jiran hooskaaga waay idlo hoolhoolayaasha waa kuwaan hor jooga hadda idlo hoolhool waa kuwa haddan hor jooga caqli ma leh garasho ma leh xoolo xayawaanaho geelaasaa ka naxfi badan hadda meeshan jooga ka caqli badan geela intaa ku haysano meesha hadda geelan soo fiirihay kaasaaba roono waa lagu nool yahaaba inta la qasho hilib laga cunaa caana laga cabaa laakiin idlo hoolhoolayaasha maanta loo jooga waa kuwaad aragteen caqli ma leh garasho ma leh xigmad ma leh waxa waaye calooshisla ciyaar calooshoodla ciyaar waay xaan cunnaa xaan dhacnaa xaan cunnaa afkee noo buuxin kara yaa wax la siin kara wariya adiga waxaan ka dhigaa xilan kuu magacaaba xilan kuu magacaabaana haddaad tiraahdo idlo hoolhoolayaasha xamar jooga shubanaa ka imaha markaasaa dhuusada furug aqligooda iyo maankooda iyo maskaxdooda intaas u gala aqligooda iyo maankooda iyo maskaxdooda intaas u gala innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dalna wax tari maayaan oo wax dhisi maayaan oo wax qurxin maayaan waa kuwaas inay wax dhacaan wax hadaan gaara u tagaan dhulkan la kala gato waxaan ahay ma rabaan marka waxaan leeyahay horta meeshaas horta hala jiijiifaan horta jacdi siciidani saasna waa ka dhigay saanna waa ka dhigay saanna waa ka dhigay dhac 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 waa jeejeesa waa jeejeesa waa jeejeesa dadayna rabaan inay matalaan marka dadayna rabaan inay matalaanoo annaga reer hebela hawiyaha xamar jooga waxaas annaga qurunkaa nama matalo kuwaas qurunkaa annaga nama matalaan wax shaqa aan ku leenaa maleh dalkan annaga maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahay ha dhowre madaxweynaha daacadda ah shantii sano dalkan maamulaayay daacad iyo garsoor ku aragnay xaquuq badan oo la lunsaday soo celshay guryo badan oo xoog lagu haystay soo celshay dalki dhisay qurxiyey maxaabiis soo daayay mushaar baxshay shaqaale aan ooyin ciidamo aan ooyin ummaddu isku mid ka dhigay adduunka sumcad ku leh meel walba sumcad ku leh meel kasta laga hebeysto yaa annaga loo jooga waxaa idin sheegaa maanta soomaaliya musharaxa maanta ugu codka badan leh asaga waa maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigaana siiya kow advantageka uu helay waxaa ka mid ah inuu siciidanaya uu yidhahdo musharaxaan ah ha yidhaahdee dariiq uu maray siciidanaya wuxuu ahaa dariiqadan wuxuu yidhi hadafka koowaadaan leenahay hadafkayga koowaad oo aan higsanayna waxay tahay inuu maxamed cabdullaahi xilka bunnay ujeeddo kale oo ay leeyihiin inuu maxamed cabdullaahi farmaajo xilka banneeyaaho ma jiro ogaada ujeeddo kale oo ay leeyihiin in farmaajo inuu xilka banneeyo waxaan ahayn ay ka shaqeyhayaan ma jirto waxna qaban maayaan walaxaan qabahayn ummaddu waxaa ladhaha haddii nala doorto waxaasaan qabanaynaa mashaariicaasaan furihaynaa mushaarkaan kordhihaynaa ciidankaan lacagtu badihaynaa intaasaana horumaraga shidaalan qodaynaa ma jirto hadafkooda waxa waaye farmaajo ha soo banneeyo guriga cad waa caqligii jabhadihii u a c iyo s d f y oo ah siyaad barre aan ku duulna aan bixinno oo aan qorsho kale aysan jirin
oo ah dhac iyo kufsi iyo boob 30 sano aan dhex joognaa intaas kufsi dhac iyo boob iyo tuugnimo iyo xatooy intaasa dhex joognaa marka ninka maanta dhahay marka anigu farmaajo inaan bedelaan rabaa keliya codkayga hala siiyo farmaajaan bedela wax kale oon ku bedelayo ama qorsho kale ku bedelayo ama nidaam uusan sheegayn haddi waad arkaysaan waayuusi xildhibaanada soomaalida waxaan leeyahay marka waad arkaysaan nimanka kan waa arkaysaan haddaad ilaahay ka baqaysaan oo dalkan badbaadadiisa aad rabtaan ood quruxdiisa rabtaan oo adduun iyo aaqaro wada jira aad rabtaan kuwaan dulligaa codkiina hasiinna wallaahi billaahi tallaahi cadaabaad gulaysaan haddaad rabtaan horumar iyo barwaaqo iyo dalkoo barwaaqo ah oo roob iyo nicmo iyo alla kacabsi iyo wanaag aad rabtaanna ninkaas ilaahay ka baqaayo mu'minka oo noo jooga maxamed cabdulaahi farmaajo codkii siiya shacabka soomaalida asigu kalsoon yihiin waxaad fiirisaan dadweynaha soomaaliyeed bal qiimeeya oo xildhibaano shacabka aragtidiisu meeshu u badan yahay waad taqaanaane codka siiya waad ogtihiine dadku ninka ay rabaan waad taqaanaane ka soo bilow bari sool iyo sanaag ilaa waqooyi galbeed ilaa iyo xadka meesha la leeyahay kenya ninka la jecel yahay oo shacabku isugu mid ay yihiin oo yar iyo weyn ay ku hadaaqayaan farmaajo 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 ay leeyihiin waa taqaanaa xildhibaano codkaaga ugu heli intaasaan warkayga ku soo kooba wasalaamu calaykum meeshaaraan iska aan iskama taqaana aan dhulka iska faaliyuhay waay jeedaan ahay dhulkaa iska faalfaaliyuhay u arkaysiin caradaasaan iska dhex joognaa beryahan insha allahu tacaala waqtiga ay ku habboon tahaanan muqdisho imaha haddii ilaahay raali ka dhigo saas ogaada waa idin salaamayaa khayr badan idin leeyahay ilaahay umad usoo duceeya dalka inuu ilaahay roob barwaaqaha noo keeno dalka ilaahay noo dejiyo noo qaboojiyo hadda meeshaan aan soo aaday aan waxaan ka helay anteenada laakiin meesha hadda aan deganahay waa meel muddo loo lugeyhayo waayo marka anteena ma jirayso oo aan kusoo galay leyfka wuxuu noqonaa daciifu noqonaa marka sidaasaan maanta idinkugu soo galay dalka loo soo duceeyo dalka loo soo duceeyo ummaddana loo soo duceeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa roob wanaagsan in ilaahay noo keeno ilaahay roob wanaagsan noo keeno ilaahay roob wanaagsan noo keeno ilaahay mid abaarta iyo mataqaan oonka looga baxa allaha noo keeno mid duufaan iyo balowdan allaha noo keeno wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu allahuma salli calaa sayidina wanabiyina maxamed ilaahay rabbi raxmaan ducadeena aqbal yaa rasuul yaa raxmaan yaa raxiim yaa maaliku quduus wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu